odayaal dhaqameed wax garad iyo weliba aqoonyahan ka soo jeeda beel ballaadhan oo ka tirsan gobolka Saxi ayaa soo afjaray loolan saldanadeed oo u dhexeeyey Nuur Jaamac Cilmi Lacase iyo Cabdifataax Siciid Muuse, oo in badan arrinkooda ka soo taagnaa midka noqon doona suldaanka guud ee beeshaasi. Haddaba kulan ballaadhan oo loo saaray guddi sare oo beeshaasi ka tirsan oo muddoba ka soo shaqaynaysay ayaa maanta mar ay isugu yimaadeen Hotel Beach ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ay kaga dhawaaqeen Nuur Jaamac Cilmi Lacase uu ka tanaasulay jagadaasi suldaannimo, waxaana uga tanaasulay walaalkii Cabdifataax Siciid Muuse oo hadda laga bilaabo noqon doona suldaanka jaasi danwadaaga ee gobolka Saaxil. Waxaana kulankaasi ballaadhan ee isugu yimaadeen guddidaasi iyo weliba labadaasi mas-uul ee loolanka saldanadeed uu ka dhexeeyey ugu horreyn ka hadlay Ugaas Cal-Iid Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha guddidaasi khilaafka soo afjartay. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa guddidan wadaage iyo odayaashan wadaage halkan isugu yimi oo run ahaantii isugu yimi arrin muhiima oo muddo soo socotay, Ilaahay fadligiisana maanta soo afgoday. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa Nuur Jaamac Cilmi muddo dheer reerka u shaqaynayey oo markay reerkii isu yimaadeen maanta u tanaasulay. Nuur, waan u ducaynaynaa Cabdifataax Siciid Muuse u tanaasulay. Cabdifataax, ilkaan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo. Nuurna ducada u qaatay iyo tanaasulka u sameeyey baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Anigoo ku hadlaya afka guddida oo ah guddoomiyihii guddidan, maanta arrinta soo afjartay, arrintan oo muddo soo socotay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Anaa aad ugu ducaynayaa guddida soo qaban qaabisay arrintan ka soo shaqaysay oo Ilaahay fadligiisa maanta soo gabagabaysay. Intaasi kadibna Nuur Jaamac Cilmi Lacase oo ah mas-uulka isagu tanaasulay ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddidaasi, isagoo halkaasi ka cadeeyey in uu suldaannimadii beesha uga tanaasulay Cabdifataax Siciid Muuse. Waa salaamantiin dhammaan guddida wadaaga iyo marti sharafka halkan isugu yimi. Waxaan saasuu idiin sheegay guddoomiye Cali, waan tanaasulay. Waxaana tanaasulka keenay dhaqanka geed baa laga soo dooran jiro, geedkii baan joogay, sidaa darteed ayaa ku tanaasulay. Waxaan u tanaasulay Cabdifataax Siciid Muuse, saaxiibkaygii hore ayaa tanaasulay. Sidoo kalena suldaanka halkaasi jagada looga tanaasulay, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, ayaa isaguna ballan qaaday inuu cadaalad iyo sinaan ugu shaqayn doono beesha, isaga oo si weyn ugu mahadnaqay walaalkii Nuur Jaamac Cilmi Lacase oo ah ninka isagu uga tanaasulay saldanadaasi. Allahu cala sayidina nabiyina Maxamed wa cala alihi wa saxbihi ajma'iin. Khayrka Allahayna waafajiyo, tawfiiqdana Allahayna wanaajiyo, taladana teeda toosan Allahayna ugu hagaajiyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaashii isxilqaamay ee muxuu ahaayee arrinka ka hawlgalay ee dan wadaage ee hawshan halkan muxuu ahaayee ay soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan aad iyo aad muxuu ahaayee aan ugu mahadnaqayaa walaalkay odaygaygii Nuur Jaamac Cilmi Guuleed, muxuu ahaayee sida uu sheegay muddo dheer saaxiib ahayn, muxuu ahaayee oday aan wada shaqayn jirnay ahaa, oday in badan muxuu ahaayee muxuu ahaayee wax badan igala soo shaqeeyay aniga ahaa, hiil iyo hoob muxuu ahaayee ila soo garab istaagay, howlo badan aan wada galnay, muxuu ahaayee arrimaha reerka ka soo wada shaqaynay. Nuur, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horaad odaygaygii u ahayd, maantana odaygaygii baad ahaanaysaa. Waxaa muxuu ahaayee cidda muxuu ahaayee dee mustashaarka noqonaysa ee hawsha igala shaqaynaysa, muxuu ahaayee aniga cumaamaduunba ay saarteen Nuur, oo waxa weeyaan muxuu ahaayee dee rag wada shaqaynaya oo muxuu ahaayee odayada waayaaraga ah ee muxuu ahaayee garab taagnaan doona ee aan muxuu ahaayee mar walba la tashan doono ayaad ka mid tahay walaal. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay. Muxuu ahaayee aan kuuguna mahadnaqayaa, waanan muxuu ahaayee abaalkeedana waan kugu hayaa. Ugu dambeyntiina, oday ka mid ah odayaashii guddidaasi Oday Cali ayaa isaguna sheegay walkaasi ka dhawaaqay maalinta caleen masaarka suldaanka cusub ee beesha dan wadaage Cabdifataax Siciid Muuse. Waxay noo ballana maalinta caleen masaarka ayaa inoo ballama. Waxaan ahay ragga isxilqaamay ee guddida qabanqaabiyey ee isu keenay nimanka walaalaha
tartanka ku wada jiray sida uu nuur sheegay wuu tanaasilay si wanaagsan buu tanaasilay ilaahay baa garansiiyey walaalkii maantana waanu u ducaynay duco wanaagsan buu qaatay waxaanu leenahay sharaf baad mudan tahay odaybaa tahay waanu kuu ducaynaynaa dhammaan guduudna way u ducaysay halkan waxaa jooga cismaan cali cumar oo guduuda ka mid a xuseen maxamed dhalaac haddii aan laba kuu rooyahay rag badan oo maanta guduuda ka mid a cabdullaahi shaarub haddii aan laba kuu rooyahay rag la soo koobi karo maaha 15 nin oo guduuda ka mid a ayaa halkan jooga oo wadaagaa hawshaana gebagabeeyey wa yaasin jaamacali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee ii dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.